بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما أنت والله طبعاً كأكتوبر لبكوني الله باتن ومالتي علن كين علن كجمهورية فدرال كإسومالية علن كأمد الصومالية وحكسه وريكتين مالتي علن كان لنقشة دي لحدن اللي حسنه مالتي أس أو الله أمن حريسته هالقمة محمد عوالي ليبان أو نقشة دي علن كون سغال بغول أفري كنتوكي علن كين وحولي تاريخ سيدا داد كينا إدال كينا تاريخ كالددوان أو دي بادن إيو كوق روح بادن بأي أصامرت أمدين وحان صامرني وقت عالنكو أن أهورنا ديجين محمد عبد الله حالاني الله أنحريسته وحوها قيسي صاماليات وقدرت ربي كسكو وقير يوذي أسيقو عالنكا إنو عادو قعنتي قلا كإلالينيو ديجاس ديجاك كالو فربادن oo geesiyal Soomaaliyeed qaar la yaqaan iyo qaar aan la aqooninba ayaa loo daadiyay ilaalinta heebada iyo sharafta calanka oo macnaheedu uu yahay in ay heebadeen iyo sharafteedii oo dhan ay saaran tahay calanka dushisa aniga calanku wuxuu ii leeyahay xusuus iyo taariikh gaar ah bisha September 2012 ayaa la ii doortay inaan madaxweynaha jamhuuriyadda noqdo maalintaas in ka badan 85% dhulka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya calanka Soomaaliya ee buluuga kama taagneen lamana ogoleyn in laga taago calan madow oo ay leeyihiin kooxaha nabadiidka ah ayaa meel walba ka babanayay dadaal badan oo ay galeen geesiyaasheena ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo taladeena iyo hoggaankeena suubanay waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadawga maantana laga taaga calanka oo ka dulba banayo degmooyin iyo tuulooyin aad iyo aad u fara badan sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto waxaan ku bogaadinayaa in calanka qiimeyntiisa kor loo qaado oo guryaheenna ganacsigeenna gaadiidkeenna iyo meel kasta oo aan joognaba laga taago calanka sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin calanka qiimaha uu noogu fadhiyo waa qiimahaas aan mar walba kor u qaadno waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto hambalyo waxaan leeyahay sanad guurada 66 ee maalintii calanka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu